حزبiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa waxa uu qalab ciyaareed gaarsiiyay ciyaartooda gobolka Gabeel ee Soomaaliland warbixinta warkan waxa magaalada Gabeel ay nooga soo diray wariyaha Guuleed Ilka Cas oo Gabeel ay nooga soo warama ballaaran warka ay gudoomiyey guxweynka koobada xisbiga maxaadka kulmiye Maxamed Kaahin oo ay weheliyaan wasiirada ku tusan xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabeel ee xarunta gobolka Gabeel halkaas ay baxday isboortiga magaalada Gabeel ku gudoosiyeen qalabka isboortiga oo loogu talagalay wareega Ramadaan ka soo baxay garoonka Timcada Stadium waxana halkii qalabkaasi lagu kala wareegay goobjoogka ahaa duqa magaalada Gabeel ee mudane Maxamed Amiin Umar Cabdi bara saabka gobolka Gabeel ee Xamse Maxamed Cabdullaahi waxana halkaas uu wareyntii ka hadlay duqa magaalada Gabeel ee Maxamed Amiin Umar Cabdi iyo bara saabka gobolka Gabeel ee Xamse Maxamed Cabdullaahi waxana hadaladoodi kamid ahaa aad baan runtii u soo dhaweynaynaa waftiga uu hoggaaminayo gudoomiye kuxigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda warshadaha waxaan ugu horreyn leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada garoonka caasimadda gobolka Gabeel waxaan mar labaad idinka mahadcelinaynaa deeqa iskugu jirta dareyska iyo kubadaha aad ugu talagasheen dhalinyarta ciyaara soo wareega Ramadaanta ee seeraheeda 12 kooxooda waxaan idin leenahay waa ku mahadsantii waanu idinka gudoomiyey waxa deeqdan inoo sida xisbiga xaakimka kulmiye oo ku suntan xisbigii waxqabadka iyo dhiirigelinta dhalinyarada waxa maanta inoo jooga munaasabadan weyn inoo keenay xisbiga xaakimka kulmiye oo ugu kala galay in uu kala qayb qaato bisha Ramadaan ee barakeysan dhalinyarada reer Gabeeley una qaybiyaan greys iyo agabkii ciyaaraha oo ay ku ciyaari lahaayeen 12 kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Gabeeley waan ka gudoomaynaa xisbiga hadiyadda qaaliga ay noo keeneen waana inu ugu mahadbaqaynaa waxaanay tanina ku saysaa lixi jecrada iyo taageerada mar walba uu haya xisbiga xaakimka dadweynaha reer Gabeeley salaan kadib dhalinyarada anigu maanta laba xamlood maqnaanayaa runtii waa goor gaaban waxaan hambalyo u direynaa baxda isboortiga Gabeeley ee loo furayo maanta muxuu ahaa koobkan maantana ciyaaraha gobolada ka socda ee xisbiga kulmiye uu maaragtay qaybta lixaad kale ka qaadanayo waxaad kaga horeysaan waa onlineka muxuu ahaa calawadaha iyo labada siin intuba ay ku wada socdaan marka inaad ciyaar wanaag soo bandhigtaan baad idiin rajaynaya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin salaan kadib dhalinyarada anigu maanta laba xamlood maqnaanayaa dhalinyaroy waxa maanta loo helaya waa idinka ciyaaru waxa weeyaan waa saaxiibtinimo nin caafimaad qaba ciyaara nin maxaan ku idhahaaye walaaltinimo ay leeyihiin ciyaaruhu colaad ma abuuraan ciyaaruhu waxay yeelayiin walaaltinimo ay leeyihiin waxaan inagu boorinayaa oon anugu inagu maaragtay inagu maaragtay boorinayaa inaad wadina waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga maxaakimka Maxamed Kaahin aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa waxaan leenahay marka cayaaraha la hormariyo waxaan idinkula dardaarmayaa cayaaraha ha laga ilaaliyo waxaa la yidhaahdo qabiil sidiisaba qabiilku waa cudur dilaaya oo bulshada dila wuxuu ku dila mooyaane waxba uma kordhiyo waxyaalahaynu doonayna inaynu kaga saarno ciyaartooyda kamid a gobolka waan ku aqalyeynaynaa in maxaa ku dhahdaayey ay Soomaaliland kow ka yihiin in cayaarta garsoorayaasha cayaarta hayaa inay iyarfoonkii maxaan ku dhahday cayaarta ku hayaan Guuleed Cali Ibraahim Ilka Cas warbaahinta caalamiga SBC gobolka